marka laga yimaado dibabtan badanba runtii halka ka dhacay dee kabtanada midna midu baa ka odhanaya midna dee yuuro cal waracdii filkiisa ayaa ku diidaya in isagaa siyaasadda iyo rag odayaasha siyaatiga maanta iyo wasiir musasarbiyo ayagaa leh hadalku iyo nuxurkiisu waxaa ku dhan yahay kelmaddii uu yimi garaa mustafa cadal hadalka qaybihiisa ama ubaxdiisa cidda heshay maanta anugu uga casiin lahaa garaa mustafa maxaadaba kelmadda garxajis ee halka lagu celceliyey garxajis anuguna waa lahaa ragga kalean ka fadhiyaana waayi runtii qof kastaaba waa tusiiba garxajnimadu ciddii dan iyo cid koma ka bixinaysa iyo cid ka soo horjeedaana ma jirto laakiin halka rashiid jaabir baa ka hadlo sudaankoodsoo kalqabsa wuxuu yihi afar sano ka hor bay ahayd marka idinka garxajnimo wada aad halka noogu timaadeen ko iyo rashiidba waxa u sheegaya garxajnimada afar sano waa tinay ka horreysay afar sano markii horreysay ay ka abtirsiin tahay oo ilaa maalintii aan dalanay iyo ilaa ka maalinka maanta dayanu ku abtirsanno laakiin waxa bahasha la diidan yahay ee caadufada laga dhigaya oo bahasha afrisanay jirtay otay ogaada taas waa qodob qodobka labaad ee kale garxajismadu waxaynu u baahan nahay in simid ummadda ay dhalayso bulshada reer somalilan iyo shacabka somalilan inay kala qaybiso oo ay qaybna garxajismada ka xanaado qaybna ay ku faanto su-aasha maxaa keenay waa la isweydiiyo qofkuna qaladkiisa iyo waxa ka qaldan haddaan u qaadan dee mushkiladiisa qadaalku iska caanta waxaa ka qaldan waa laidiin sheegayaa iyo bahan garxajismada calwaraadee fogeynaysa faysal calwaraama duraysa gaboosana lagu fooleeyo cid gaarana ujeedo laga leeyah ta garxajismada dadka kala qaybinaysa waata qodobka labaadna waa ku darayaa halka dadka la yimaado garxajismadu inaa iska runta u dhaafay waxa keenaya marka halka la isku yimaado odayaashii hore ka hadlay koolka aynu soo galnay qaybtana qaybta inantaa fadhida qaybtana qaybta inankaa fadhiya bahasha dhinacana sacabka looga tubi waayey koolka dhinacana sacabka looga tubay idinku isweydiiya waxaad qalda soo saarataan oo su-aal kalagido meesha jirta qodobka labaad ee kale shaqaalada wadan waa laakiin afisbada waa kulalay xaj qodobka labaad ee kale bahasha cala caliyinaa ka dhigtay waxaan xasuustaa maxamed axmed kulc nin fanaanagu haween waxaa jirta heesu maxamed manhuri sameeyey baysantana haddaan baaxad leeyahay bada soo ma jeedan haddaan baalalay hebasoo soma idhahdee tan waxaa nin baa arkay maxamed axmed kulc tan wuxuu ninkana waayo tan waxa loo ree suulaa tan wuxuu ree suulaa o ilahay ka dhiga baaxadda ka maqanay iyo badan waxasha ka maqanay uu sheegaya waa maxay ooisweydiiya war bahashii garxajisnimada ahayd baawar weeyaan reer ballaarana weeyaan war bahasha inaan qiimaha ka qaadan sidaa garaa mustafa sheegay haddii la dooranayo kursigana xabbaa u leedi dalka inaa xukutaana xabbaa u leedi an waxa loo baahan yahay garxajisnimada ka anigoo kala ayo iyo ka dabadda jooga iyo ka halkaa fadhiya ee aan midnayna lahayn siyaasaddii iyo caqligii aynu ku kasban lahay ee kursigaa ku gaari lahaday markala timaadaan taasaa dadka kalena ku raacaya ummaduna ay ku dhegaysanaysaa cadaawadana bahasha looga saaraya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu